alla waa nin nahaa dhahona waa guuleeda naga daayo saacadan buu soo socdaa ariga halkaa inta ka madhisaa u soo rabadanay ariga aad buu u kala firirsan yahay galabtan efo meel buu ka muuqdaaye halkaa ka mar halkaa saa u soo argidahaa iyo riyaha kor ka mar halkaa u soo argi naga kala maqan yaha u malaynayaa galabtee muxuu saacadaa been iga doonaya waa ka soo socday miyuusu ogan adduunkiiba in coronavirus iyo waxyaala ka dilaaceen gacalooy ma nabad baa gallad eebba guuleed inkastoo geyiga jiro xanuun galay adduunkii gacanqaadna la jooji gafuurkiina la duubtay goobtaada ku ekow gacanqaadka la joojiyo goobtaada ku ekow garan maayo warkaaguye gugi waa kan da'aya waana goortii ballanteenna aroos soo geli mayno goor maynu baxnaa guuleeda war iga hoo haye arooskeenna gugaana gaafla'aan ma rabtaa maya hooyo imaan weyde aabbo ina diida asxaabteenna dhammaan arooskeenna imaan miyaad eega rabtaa maya inta laysku yimaado ma inuu cudur faafo oo huf ka yeela dadkeenna ayaad boowa rabtaa maya bal fariintan dhagayso haddaba si cudurkaas uusan kuugu dhicin adna aadan eheladaada iyo asxaabtaada ugu ridin gurigaaga joog oo gurigaaga joog haddii aadan gurigaaga joogi karin cidna ha gacan qaadin hana u dhowaan oo mar kasta sanka mara ku xiro gacmahaaga saabuun ku dhaq si joogto ah xusulka laab oo ku qufac kuna hindhis si bakteeriyada aadan u faafin jooji taabashada wejiga sida afka sanka iyo indhaha naftaada badbaadi gurigaaga badbaadi oo ummadda oo dhan badbaadi oo raac talooyinka hay-adaha caafimaadka arooskii waan baajiyey gugan arooskii maaha waa inoo saban kale waa inoo mar kale